السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ورين غير السلامي دمان أصحابتي إنه هل جونك بحوني. أنا وحين سويت وأنا جيت سعد هي مهيان كي وحبر شذا لنك عافي ماتك. أنا كل فايدي سني إني أرضي ذا متقنا عافي ماتك ما أرضي ولا نقف كستي وعافات كل تاجرة. أما إنه حكبرت الدنيا. كل هذا الكبدين مايو عشرين تين وما هو دوينوس إذا إلا السنة تيجي قلت لوادي سنة قدم بي وحنا قلت رجلنا كل قف قصدي أو واحد عدا أرضي دين الصومالي ده بطن عادي وانكرنا كل قف في عثمان صومري صومري إنه دبعتيني عقب ذا كلو كلام وحيا به عثمان كوكو أي عف صومالي أو كلو كوكو أي ما حفر ذا إنفورميشن سي أو عثمان ذا كوكو أي عف صومالي قاعد صح قلت رجلنا قبل سنة أرضي ذا وكل فادي سنة ما تبع عقب ذا صومري سان وسر له إن شاء الله فين كذا قبل إنه إنتني قبل عرنبا برغم ما نحسو اني فيسيولوجي ونسو اني كل يوم في عمل سو قاعدين ان شاء الله من جوجيني اني واصي ودي دونا كوا حاسرون بال 10 انت لو باهي هينه مال ما نقصر دحتوره ولو ان مشغول سنه كل يا هو لبدك لين هايستان ان شاء الله بال انت كران كيغا اس ماتش اس وي كان دو ان شاء الله وين بال دردر كان دونا ما انت ان شاء الله وحين برسليغي دونا نحلا يقانا شوك باثولوجي كلي باثولوجي هو كورس دنو غود او كلي عافات كو حاليه دفر بدن اني ميهمي هي كان ان شاء الله مر بين اسكو دي دنا سنرنا كا ديسكشن كرينو باثولوجي ايو انتدكشن كي سي او يو كلي جنرال باثولوجي كي حاسوتن ما تو حاسكو دي جنو شابتر لو يقانو 10 لو يقانو شوك شوك وخ كلا ماها ان وا حالد لايف ثريتينا او دعده خليغدا هيمودايناميكالي اما سي كلا داون ديغو هيمو او بلود كي دايناميك نو حاسودو كلا مركا ان بلورك يسعد كيسا حليل احكا خلضمان الى رضا hemodynamical change in pathology او channel pathology كجرسا وچبتر وينو hemodynamic and change لرا pathology كا channel كجر بكا مركا اي hemodynamic خلي بلورك احكا خلضمان حو نفر بضم باچيرا او اي كميدي هين شوغن و كميدي هاي او فصليس كمعنا اتمنيس فصليس كبلورك دح سعودا اي وحيكا خلضمايا ديك واسكار كوفا واتكرنايسانو كل ديك صدح قيبه كوبين غوين كوكوبيه حلا يقانو لبا قيبت وين بكوبيه بلاسما لا يقانو يا قيب سلس لا يقانو ها سلس كاسي كلا بحو او سيكل بعصا دحو وايت بلور سلسي دبليو بي اسي ام ار ار بلور سلسي نوتا بلتريت هلكا سلس كنو بلاسما نقضو بلاسما لا نقضو سيرم نقضو كلا وقيب بروتيني وحيفر بدن كجيرين مركا ايت منيس انتاس بلوركا كو دحجيرا فسلس كا كو دحجيرا بلوركا ايهيما ان رن اي دايناميكا سوان اي مركا خلدمان شوك باي من اي وحيابا كلا كل دي مكان استصرام كنا اديما جيرتا او هيموريج با دي اكرا او اديما بر كي او دي فصل سي خصو بخان بر با دا انتريسيشال فيل كا بر غليا هيموريج با دي اكرا دو فصل اس كي دي لا او كر ديك بخوي من كره ترومبوز با ميكرو خنجير با سري كرتا امبوليزم با ايمن كرتو متقنا امبولاي با ميكرتو وحوا خيري كره فيت ام وحيا وحيري كره انفراكشن با ايمن كرو فصل اس كا ميل كا دامي كرو تشيي با خمان كره شو غنا كميدا and vascular congestion these waxa farban soo skalay waxa la life treatina marka hadalka si badan insha Allah shoog gnes leegi doona maanta waran shoog ka bixina introduction shoog aan ku qeexina clinical state wa halad characterized by lagu arko systemic hypervision jirkaaga kulli shoog aad mudo qof ku raaw I'm shocking you kulli qof ka saaran hadu qof adiga naxay soo kala uga jeedana garaysan ka shoogan u ka duwan yahay naxay taanka kan jirka shoog galaya oo wuxuu ku shaqeynayo blood haba ka istaagay waneeg doona waxa ku dhacay lulee systemic hypervision ba ku dhacay taqanaay jirkiyo xididadii ama waxyaabihii dhiigay nooday ba yaraanaya dhiigi ama waxba is xiraya ama wax kala dhici kara sadad ma dhacaya dhiigtiyada ugu wacan tahay hypervision ka dhacayda ugu wacan tahay either cardiac output or reduction growing ama maxay isagoo yaraaday circulation blood volume key maana blood ku dhex jiray jirkeena isagoo yaraa ama dhiig bax waxa inta soo baxay ka xaalada sanad doonaa shock dibtim hadhay end result ma hadhay qofka hypotension ma qof yarnay ma hadhay blood pressure key si ama dhiig cadaadkii si hoos u dhacaya taasina hay followed by waxa si socodsiin kartaa ma dhici kara in blood tissue perfusion ba dhay oo tissue la perfusion gariinaya fasaliska ay tigeen soo raacan liver ko kale waxa tiga blood farban soo blood ki farbanay ku shaqeynaya liver ku baad waayatay waxa dhacay in blood tissue la supply gariinaya perfusion ki ba yaraanay oo xumaanay in blood qalin dadka waxa dhacay sarar hypoxia qofkii maxa ku dhacay bi oxygen oo sawto oxygen plant ugu dhacay shirkam haytay
dhiiggu muxuu ina wadaa simple way oxygen bay ina wadaa hay bar hadaan isla eegna pathophysiology-giisa ahaan pathogenesis-giisa sidoo soo baxayo ayay marka uu reduction garoobo cardiac output-kan ka sheekeynay hadheer toole maxaa dhacaya soo kale maxaa decrease garoobaya reduce maxaa dhacaya effective blood volume blood volume kana maaha waa blood-ka ku dhex jira vessels-ka volume-kiisa xadigiisa ayaa yaraanaya markuu yaraado maxaa dhacaya systemic hypervision digi jirka dhexsooda fasaleska ama dhexsooda xididada markuu yaraado maxaa dhacaya hypervision baa dhacaya tushigii la matqanaas loo geeyay blood-ka loo waday ama organ-ka biyaha loo waday blood-ka loo waday maxaa dhacaya hypervision baa ku dhacayo wixii la waday si fiican looma perfusion kareemay ama blood fiican looma siinay dadka maxaa dhacaya hypotension baa dhacaya maxaa dhacaya blood pressure-kii baa yaraanaya dadka maxaa dhacaya impaired tissue perfusion tushigii waxaa dhacay hypervision baa dhacaya masoma dadka tushigiina wax perfusion kareeway la waayay oo tushiyigii bilaa oxygen wuxuu noqonayaa bilaa blood buu noqonayaa dib taaga maxaa ka dhacaya sarur hypoxia oxygen laama ka dhacays then maxaa dhacaya shock saasuu dhacay marka mechanism of action kaasuu u dhacayaa shocku waaye internet lixda tavisplay inkastoo weliba qaar la soo hoos geliyo ay mid kaloo darag mataqaana cause and shock ay sidoo kale ka maqan tahay laakiin weli soo hoos geliya oo saddexda ugu weyn waxaa dhahaa hypovolemic baa la dhahaa cardiogenic iyo mataqaana iyo obstructive baa la dhahdaa badanaa intaas la dhahaa saddexda ugu waaweyn oo wax badan soo hoskale aan kulli arki doonaa way hypovolemic shock waa one of ka mid a shooga mataqaana shooga oo anagii soo kale qeybiyeynay hypovolemic shock maxaa dhacay hybo si kale hadaan dhigna caafaad meel kastood ku aragto hybo iyo hyber way kala duwayeen hybo oo wax yaraaday decrease hyberna oo wax kordhay increase marka volumic baa dhacay maxaa dhacaya hybo baa ku dhacay foodanka bolarkii dhex socday mataqaana fasaliska ama xididada baa yaraanaya laba midoo muu dhici karaa way horta waxaa dhiisadiyada ugu wacan tahay in yaraato reducinyaato intravascular volume volume-kii dhex yaala sufalarka saan loo soo sheeganay maxaa dhex socdaan kuuri fasaliska haduu xididadiisa u dhadheer yihiin oo kale xididadiisa yihiin oo kale maxa ay dhex socdaan blood-kii dhex socdo kale au yaraado maxaan odhanaya intravascular volume it means maxaa dhigris garoobay biriload wax kale maa biriload iyo after wax kale jira blood-ka dhiigga soo galaya dhiigga soo galaya haartiga odhanaya biriload dhiig kastoo ka baxayna after bir odhanaya it means markii blood-kii fasaliskii ama xididadii dhiiggii dhex socda markuu yaraado maxaa dhacaya haartigii dhiigga lageynayana uu yaraanaya oo biriload dhaa way sidaa daraadeed maxaa dhacaya inuu fasaliska soo waxaan soo sheegaynay fasaliska wixii dhex socdaan hadeerta loo sheegayna soo ma ayaa yaraanaya soo leeyaa soo ma laba mid noqon kara ama hemorrhagic inuu noqdo qofka awsaraan kale uu dhiig bax ku dhaco kale ama nin hemorrhagic midaan dhiig baxayn midkastanas la eegi doonaa way waxaan eegi doonaa balka laga qaano maxay hemorrhagic shock waan eegi doonaa ama hemorrhagic hypovolemic shock la yaqaan hemorrhagic maxaa dhacaya maxaa yaraanaya intravascular volumki baa yaraanaya fasaliska wixii dhex socda dhiigga haba yaraanaya sababta ku dhe waxay tahay barolos baa dhacoo kale dhiigga baxba qofi ku dhacoo kale oo wax ku sababi karaa maxay ku sababi karaan tusaalan kale balanti waxbaa ku turqay oo kale ama penetration waxbaa ku mudo kale ama trauma ku dhacday ama noor baa ku dhacay ama qofay midihu geliya wuxuu doona haada dhiig bax saayida qofkii ku yimaday muxuu qof ku dhacaya xaarad shooka dhacay soo nagii soo sheegnaha hyperfusion baa dhacaya hypoxia wixii dhamaa soo sigeliy g i bilrin hadduu dhaco kale barka hore excellent waxay sameeyaa de waxaasoo dhan usooda hoos galaya mataqaanay usooda hoos galaya dhammaan waxaynu ka sheekeynoo dhan marka hadii taale maxaa dhacaya perforating peritoneal hemorrhage haduu dhaco kale haduu britonianka hemorrhage ka dhaco kale ama j bleeding haduu ka dhaco kale waa perforating britonial sheeg hemorrhage haduu dhaco kalena uu dhacaya mataqaana shoogu uu imanaya hemorrhagiku way nan hemorrhagic maxaa dhaa ka maxaa soconay blood-kii dhiigga dhex socday baa si directi a waxuu soo gaadheen dad qofkii dhiig waxbaa ku dhacay way kaadalkaa dinagu soo gogoyno nan hemorrhagic maxaa dhacaya dhiis maxaa yaraanaya intravascular volume volumeba si haddii noo soo sheego kale kan intravascular maasana yarana kan intravascular lakin kala duwayin flo maxay ka dhacay fluidless baa qof ku dhacay qofku maxaa ku dhacaya shuban iyo fuuqbax iyo waxyaabaaskalo ku dhacaya fluidless loo yaqaana kana maxaa dhacay blood-kii jir ku dhex jiray baa yaraanayay haddeer anagi soo sheegayna islaan blood-ka guudan muxuu kuubayan islaan
qayb loo yaqaano plasma iyo qayb saas loo yaqaano cellska waa white blood cells iyo WBCs iyo red blood cells ka white blood cells iyo platelets ka cellsku marka nisa shay plasma waxa inuu qoysa serum taa tan qoysa marka aad qaybti biya hayd dhiga qof baxaysa xilliga madqanaaye xilliga qofka fluid loss ku dhaco kale sawaxa waxa xilliga GI loss oo ku dhacmay dhaariya qofka dhacaysa vomiting ka farbadan qofka oo mata ka farbadan iyo shuban ka farbadan qofka muxuu ku soo baya nin hemorrhagic muxuu ku soo baya hemophilic shock sawaxa skin loss xiliyada partners oo kale xiliyada qof guuto kale fluid farbado baa ka baxay xiliyada 30th beat loss xiliyada 30th beat ka maana waa 30th beat xiliyada waa species-da ay fluid ku mid ku bay garay ee daboolan sida liver ka kale qofka du zero isku dhaco kale maana waa liver disease xaalad liver disease oo halis weyn soo kale du intestine wax ka khaldamaan kale intestine hada obstruction ku dhaco kale kor intestine xiddo kale xidmo kale kor de intestine ka sanadada tar ku soo aragnaa hada GI baad physiology intestine muxuu qabtaa fluid ku soo absorption gareeyo soo markii hadii intestine ku absorption gareeyo fluid ku jirka dib ugu celinaya hadii ka waran balmaanta ma taqaanay obstruction ku dhaamo xidmo kale de waxa sa dhacayo waxa dhacayo inaan hemorrhage ba dhacayo fluid farbado jirkii dha waayay jirkii sadarada tar ku dhacayo waxa jirkii ku celiyay dilay fluid ka waran jirka oo dhaafay fluid kasta oo dhaafay it means waxa dhacaysa nan hemorrhagic hemophilic shock waxa ku dhacay soo kala durriina loss ku dhacay korba haduu osmotic diuresis qof ku dhaco korba haduu day kaadi farbadan qofka dhaafto kala korba kaadi aan xal lahayn dhaafto kala korba biyo kasto cabo ay dhaafto jirkeena koralki bi dib lagu celin jirkeena isagu qaadi laha oo bi isticmaal la waxa dhacay qof waxa ku dhacay day nan hemorrhagic ma taqaanay hemophilic shock wa qofii develop garanay ka haasan kala soconay hemorrhagic wa qofko direct bleeding uga yimaada qofka nooma maxay fluid loss ku dhaco simple waxa ku xabsan karta qof wadoo matag farbadan haddu dhaariya farbadan waxyaabaha soo kala aad ku xabsan karta bay waan sii socayna keen labaad baan tagnaa hypovolemic shock baan ku sabahan cardiogenic shock baan eegna way cardiogenic muxuu noqon doonaa cardio saaka muuqato waa heartigi genicna waa shaqadiisi heartiga oo shock ku dhacay way soo tan maxay tahay DCD ugu wacantahay intracranial intracardium ana it means cardiaha wadnihiina wax ka khaldamayaan kan shoogan hay soo tum hayta maxaa ka wasgareen kara cardiac bomb failure inuu dhiigi madqanaay oo bomb oo bal oo madqana heart ku wasan kareen xulay ventricles kaas oo muscles farabadan le ventricles oo bomb garay bloodka oo tuuraso ma meel dheer gelsiyo oo fasalisa gaarsiyo jirka ka loo gaarsiyo marka bomb failure ba dhacay oo heartiga wax si fiican u bomb garanay it means si fiican xumo tuuri karay bloodki sida dad waxaan dhacay result reduce cardiac output ba dhacay waa si hadal mechanism ka hadal soo wasgareen arkin marka marku dhaco marka dibadii wax loo turi waayo wax tuuritaanka oo yaraado ama oo failure noqdo wax khalkhalba waxaan dhacay qofkii waxii dibada loo turi hadal sheegina after load loo dhigay bir loo dhigay soo galayso after load muxuu wixii ka baxay ama ka dhigay qotobtan lahayn ba yaraanaya markuu kaasna yaraado waxaan dhacay deshoog hadal sheegina ba qofka soo dhufay karnay way three broad categories aan kala qaybin doonaa waxyaabaha sababa cardiogenic shock either of cardiac inuu cardiomyopathy dhaco cardio waa heartiga myopathy meel kasto maayo kuma qasho waa muscle ya bathina waa disease ama xumaasho ama abnormal dysfunction way dysfunction badan kartaa abnormal function of something of mahayda of jirkeena qayb tissue kamid aya dhacays qofka dysfunction waxa ku dhacay cardiis waxa ku dhacay cardiyahiisa macnaa heartiga muscles-kiisa uu baas ku dhacay oo disease ku dhacay ama dysfunction ku dhacay qofka waxa dhacay laba mid baa dhacay labadana badan yar soo baa cardiac myopathy MI wax la yaqaan myocardial infarction ama dilated cardiomyopathy ama myocarditis intaas oo saddexda waxay soo galaan cardiomyopathy marka it means haddu cardiyahaadi bloodki muscles-kii aan sheegina hadal sala ventricles waxa la yeyna muscle farbadan bay leedahay kaaso maxay garayaan islaayn bloodka tuuraso ma muscles-kana ugu wacayno bloodka bam garoob oo la tuuro marka haddu muscles-kii isoo sheeg wax bam garayni haddu haddu ka warma taqaan haddu khalkhal ama uu shaqeyn waayo kale baadi ku dhaco kale oo yaraanaya waxa kamida myocardial infarction myocardial infarction ku dhacay oo dilaaco kale dilated cardiomyopathy muscles-kii wax bam garayniye yaraa haddu weynaado kor imid hypertrophy ku dhaco weynaado waxaan matoor karayo haddu ku dhaco kor myocarditis inflammation ka ku dhaco ama kor muscle-kaas haddu ku dhaco way dib bay noqonaysa way arritmiya dhici karta arritmiya wax kala ma aha waa abnormal heart beat weyn wadnaha garaaciisa khalkhalay iyadoo ugu wacan tahay wax la yaqaan impulses conducting system xiraa jirkeena leeyahay impulses ICS waxa la leeyahay ICS oo la yiraahdo impulses conducting system impulses conducting system ka halama wax yaan soo generate garay heart rate kaagu inuu macnaa garaaca wadnaha si sax ah noqdo marka haduu kaas khalkhalana waxa labada soo ka xiraa tachycardia iyo bradycardia waa laba soo kala arrhythmia marka labadaas uu directly u soo bi karaan inuu heart wax ka qaldo ama mechanical wax ku xumaan karaan ama mechanical waxa valvular dysfunction valvular key and
نحاني سنني واحد جرا متقن أنا أفضل فيس بعد جرا كواص بروك كالقبض سما والله تراي كاسبر فايف باي كاسبر فايف بلومناري فايف إن أيرتك فايف أفضل تصل ممكن قيود جرا هذا أفضل تصل حكا خلدمان كادي